مسؤولينتا هير قبل يا هير دقمو يو وليبا قار كاتر سن حلبانا دا قولها ديگان كيد دقم دا بربرا يشعب وينك لو آدو ترابدان عيامان تاسيو دا چيرا وقصو دوية مغالا دا بربرا حلبان اسماعيل إبراهيم محمد دكتور مانو او كاتر سن قولها ديگان كيد دقم دا أصلو يدل كان نوروي كاسي او كسو چيدا داشا آهان سومالي لان waxaanu socdaal ku yimid xildhibaanka Soomaaliland oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay xildhibaanka ayaa laga soo galbiyay kontroolka galbeed ee magaalada Berbera iyadoo lagu soo galbiyay gaadiid aad u tiro badan oo lagu soo xardhay calanka sawirkiisa isla markaana lagu soo wareejiyay jidadka waaweyn ee magaalada Berbera kadibna waxa xildhibaanka qada sharaf loogu sameeyay hotel Al-Hayat ee magaalada Berbera halkaas oo soo dhaweyn ballaaran ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera iyo waliba masuuliyiintu caalamiin oo salaatu wasalaamu ala rasuulillah sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Mano oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Norway ee runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayna anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Saaxil farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhaweyno xildhibaan dhalinyara oo asalkiisu yahay reer Soomaaliland oo reer Saaxil ah oo intii halkan ka tagay Norway dadaalay kamid noqday runtii siyaasadda golayaasha lagu gooyo qayb ka noqday runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa iyo kartidiisuna waxa ka ina tusaysa halku gaaray ee uu ka gaaray mataqaanayeen nolosha iyo siyaasadaba waxaanay tusaale u noqonaysaa iyo inay ku daydaan dhalinyarta qeyrkiya ee tagay Yurub iyo kuwa dalka joogaba inay ku daydaan runtii waxaan jecelahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil ee Soomaaliland inaan si kaliya laab ugu soo dhaweyno dalkiisana oo fikir iyo maskax iyo wixii uu ku biirinayaba uu la wadaago xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo halkaas ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyay guud ahaan madaxda iyo masuuliyiinta iyo waliba shacabka soo dhaweeyay isagoona sheegay dalka inuu yimid inuu wax ku taro aqoontiisa iyo waliba waxyaabaha uu ku soo arkay dalalkaasi dabadeed uu ku sugan yahay isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan wadin salaamay masuuliyiinta soo dhaweysay dhalinyarada odayaasha asxaabta kuleeyay soo wada dhaweysay kuleeyay socdaalkaygu socdaal kaaban oo indhayndhayn gobolka uu ahaa imika waa xilli kulul qadadii weeye kuley caawa ayaan la shirayaa golaha deegaanka iyo golihii maamulka insha allah inagu markaa waxaan intan warka waxaan ku soo goobayaa imika xilliga oo kulul oo aan la sii hadli karayn waxaan idin mahadnaqayaa dhammaan intii soo dhaweysay dhalinyaro wariyeyaal iyo odayaalba intaasan ku soo goobayaa hadalka imika Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel magaalada Berbera.